مسؤولين جامعادة قوليس ايا هبيني مدى حالي حفلات بلارن والكامر تسوري مقالة عير قابة وقسمييي ارضايدة سند كان يكبح داي فصلادة افراد اي دوكسية دا قوبل كاسناقة مناسبات دانو جامعادة قوليس كسور دوين ايسي ارضايدة سي ايا وحا ارضايدة هالكا سيفاهن يشرحات دي رادة لقاسيي كلية دا كالدوان اي جامعادة قوليس اي بحسو أغويان أحمد محمد أحمد هرمود كوح برشادة يا جامعادة قوليس يوليبا قار كاميدا مسؤولين تا جامعادة سي أيا هالكاسي كهدلي إسلامركا سينا أرديدا وفافا هي وشيت كمناسبة دودو دارن تهي جامعادة قوليس حكوسو دوينيسا أرديدي سند كبحضي يوضا اللوغو تلقى لي بروغرام عصوب جامعادة سوكر لسي يو بروغرام دي هورو سعودي إلا صوبا لغو جامعادة وحالة فوري لوكون صدح يطوبان sanadkii xukun jirtaa sanadkii sideedaad ayaa sanadka uu ah marka waxaan u soo diyaarinay kulliyadii diimankii jaamacadda inay soo jeediyaan ama u soo bandhigaan ardayda anagoo soo kaxaynay dhin kasta inuu kulliyadiisa soo bandhigo waxaan horta jaamacadda kulis magaalada gaabo oo ka aasaasan tahay lixsano afar difaacood baa ka baxay runtii tiradii ugu badnayd ee jaamacadda saarta magaalada jaamacadda saartay waxaana jirta weliba ardayda ugu badan ee jaamacadda dhigtaana jaamacadda guliisa ee ergaab dhigtaana jaamacaddu sidoo tihiin waa jaamacad qayb ka mid a jaamacadaha guliisa ee dalka oo dhan ku yaala waxaana la odhan karaa jaamacadda guliisa waa jaamacadda guud soomaaliya matleyri waxay ka mid tahay jaamacadda guud waa jaamacadda keliya ee lixda gobol ee dalkaba ee qayba ku leh halkan kulliyadihiin baa yaala macalimiintiina oo kala duwanah laakiin kooras oo leeg la raacayo programka la raacayo shahaadada saxiixeeda waxaasoo dhan jaamacadda guud baan kala simanna waxaa kaloo jirta jaamacaddu iminka marka la eego magaalada roolkay kaga jirto aqoonta iyo dadkay soo saartay meelahay joogaan iyana waa mid ay dee suuq cadiyey oo dee iska cad waxaad aragteen oo aada ku aragteen goob kasta oo iminka shaqo ka jirto hadday tahay isbitaalada hadday tahay xafiisyada dowladda hadday tahay kambaniyada iyo shirkadaha magaalada jooga intaba dad jaamacadda ka baxay oo ka aflaxay ayaa maanijarska oda intaasaan ka dardaamaya gobolkiina iyo magaaladiina wax ka barta meelaha ka tegnaa sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi hadalka iskaga kala dambeeyey isla markaasina ardayda u sharaxay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda golis kuwaas oo ay ka mid ahaayeen kulliyadihii la sharaxay kulliyadda caafimaadka kulliyadda maamulka iyo dhaqaalaha kulliyadda sharciga iyo garsoorka islaamka kulliyadda waxbarashada kulliyadda kombyuter sayniska iyo weliba kulliyada kale waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay geestooda qaar ka mid a aqoon-yahannada jaamacaddaasi wax ka dhiga oo ardayda u sharaxay sidii ay u dooran lahaayeen kulliyadda ku habboon horta tafaasiil kale uma baahna waa kulliyadda caafimaadka halkaasaad ka fahmaysaa waxay tahay caafimaad marka la yidhaahdo oo bini aadan laga sheekaynayo qofku ilaahay caabudo waxaa ku xigta inuu noloshiisa wax badan daryeelo marka jaamacadda qaybteeda caafimaadka waxaa la furay 2015 muddo shan sano ayay iminka shaqaynaysay fakaltiyo badan bay sii leedahay oo sub departmentisa departmentiska jaamacaddu ay leedahay waxaa ka mid a qaybteeda caafimaadku kow waxaa ka mid a clinical nurse oo ah kalkaalisanimada oo digriya sidoo kale waxaa ka mid a nutrition and food science oo ah qaybta barashada cuntada iyo nafaqada ee fsyniska qaybta saddexaad waxa weeye clinical health officer clinical health officer dadkii noaad uma yaqaanin laakiin waxa weeye walaafalkaad ee u dhexeeya dhakhtarka iyo nerska waa kalkaaliye dhakhtar oo nersinka bay isugu yihiin sidoo kale waxaa jirta qaybta la yaado public health oo iyaduna had iyo jeer la xidhiidha waxyaabaha health promotion and preventionka ka taxadiridda iyo maaraynta xanuunada waaweyn bulshooyinka ku dhaca waxay kaloo jaamacaddu leedahay qaybta midwayferiga ama qaybta umulisooyinka oo sidoo kale isna digriya jaamacaddu waxay kaloo leedahay oo ay soo kordhisay dhowaan qaybta pharmacologiga oo diploma weli basashanadii caafimaadku way banaay weli dadku iyo bulshaduna way u baahan yihiin marka waan idinku soo dhoweynaynaa caafimaadka cid allaaliyo ciddii soo gasha kulliyaddan la yidhaahdo kulliyadda barashada culuumta maamulka iyo dhaqaalaha ama haddii si kale loo dhigo kulliyadda barashada ganacsiga kulliyaddani qaybay ka kooban tahay qayba ay ka kooban tahay waxaa ugu waaweyn qaybta lagu barto xisaabaadka iyo maaliyadda
qaybta lagu barto maamulka qaybta lagu barto shaqada maareynta ama maamulida shaqaalaha qaybta lagu barto dhaqaalaha afarta qaybood baa ugu waaweyn jaamacadda Golis qaybteeda gobolka Sanaag magaalada Cirigaabo waxay furtay kulliyadda tan sanadkii 2014 ama qaybta maamulka ha ka barto ama xisaabaad ha ka barto ama qaybti maaraynta shaqaalaha ha ka barto kay doontaba ha noqotee waa qayb cid waliba u baahan tahay maamulka caafimaadka baranayaana uu u baahan yahay ka injineerinka baranayaana uu u baahan yahay ka waxa weeye kulliyaadka kale baranayaana uu u baahan yahay inuu ogaado waxa weeye inuu wax maamulo uu u baahan yahay isla markaa midna xisaab kama maarmo maamulna kama maarmo kulliyadda waxbarashadu sida caadiga ah waxay ka mid tahay kulliyaadka kale ee jaamacadda ee laga qalin bedeshay waqtigii ay furayd hal dufcad baa ka baxday dufcadda ka baxday waxay ka mid ahayd magaalada imika ka hawlgala siiba iskuulada sekendariyada ah ka hawlgala runtii haddii aan ogolo kulliyadda iyo waxay tahay iyo waxa qofka looga baahan yahay runtii kulliyadda waxbarashadu waa kulliyadaha aan oran karo waa hooyadii kulliyadaha inta kale waa hooyadii maxay kulliyadaha inta kale doktorka wax soo saaray macalin xisaabiyaha macalin baa soo saaray engineeringka macalin baa soo saaray sidaas darteed waa ishii looga baahnaa in dadka ay soo saarto shaqadana waa kulliyad inta badan u furfuran marka loo eego kulliyaadka kale waa kulliyad suuqa u furfuran oo sida aynu ognahay qof kasta oo bini'aadana oo dhashaa wuxuu u baahan yahay in wax la baro ciddii waxbari lahayd waa cidda aynu soo saarayno ciddii markaas guuldaraynaysa waa ku soo dhaweynaynaa ciddii xog dheeriya u baahan iyo wax intaa kasii faahfaahsan qaybta registrationka jaamacadda bay iman doontaa kulliyadda shareecada iyo garsoorku waa laba kulliyadood oo markeedii hore isku ahaa hal kulliyad jaamacadda Golis iyadoo aan magaalada Cirgaabo ka jirin ayaa lagu aasaasay kulliyadda shareecada oo kulliyadda shareecadu waa seeska iyo gundhiga dhammaan kulliyadaha ka jira jaamacadda Golis arday fara badina labada kulliyood baa aad iyo aad ayagu qalinjabiyeen intii dufcadooda ay la soo qalinjabisayna way ku jireen muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay in shareecada la bartaa runtii waa iska wada garanaynaa oo kulliyadaha kale shareecadu way ka duwan tahay aad iyo aad ayay uga duwan tahay ama farqi weyn baa u dhexeeya shareecada qofku waa shayga isaga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala isku xidhaya arinta furay kor ayay u kaaday oo tiro fara badan oo qareena oo markaasi gudoomiyeyaala ayaa ka qalinjabiyey marka aad iyo aad ayay ugu badan yihiin marka insha Allahu dhamaantood way furan yihiin oo diiwaangelintu way socotaa insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo booqataan xafiiska marka hadda computer science oo maxaa tahay computer science oo maxaa tahay halka waxaad ka arkaysaa sawirkaasi wax weyn buu bixinaya ardayda qaybba markiiba wax weyn fikirkoodu waxa ku soo dhacaysa qof iyo computer ama qof xog badan ay dhex mareys marka computer science-kan xogaha ka bixinna waqti kooban awgii computer science-ku sidiisaba waa fiil kamida fiilasha la barto oo science-ka ah waagii hore 1960-kii wixii ka horeeyay ama 70-kan ilaa wuxuu ku dhex jiray fiilka la ilaahdo maths-ku ku dhex jiray markii dambe laakiin wuxuu noqday fiil gaar ah uu sii farcamay haddana wuxuu sii farcamay science-kii computer science-kii wax barow dhan buu noqday waxa la yiri maxay u baahanahay hadda waxa jira ICT waxa jira IT ba jira waxa jira wax weyn wax loo yaqaan business IT ba haddana sii jira waxyaabo badan ba sii jira computer science-ku marka sidiisa wax weeye waxa lagu talagalay hawl fudayn ayaa computer science-ka lagu talagalay ama computer-ka sidiisa inuu hawl noo fudaydiyo waxyaabo qabta waxa kamid ah inuu dadka kula xiriirno communication sameeyno inuu hawl noo fudaydiyo ama engineer ahaato ama guri la dhisay ahaato ama accountant ahaato wax la xisaabinayo ahaato inaan ku sameeyno wax loo yaqaan design waxa jira guriya marka la dhisayo kale engineer-ad way adeegsadaan barnaamijyo AutoCAD la yiraahdo iyo barnaamijyo kale la yiraahdo ArchiCAD kale design-ka marka ka saacidayaan waxa weeye in xog ay kaydin karaan xog laga soo bixi karo wax badan oo noocaas xogta ay kaydinayaan xogta ay laga soo baxayo
kuwa social media oo kale baad maanta arki kartaan. Laakiin waxa la saadaalinayaa odoroskaas waxa la sameeyay 2015 baa la sameeyay. Wuxuu sheegayay waxa loo yaqaan computer science shaqooyinka soo baxaya. Boqolkiiba 47 inay noqonayaan maxay? Shaqooyinka computer science la xiriira mustaqbalka shaqooyinka imanaya. Boqolkiiba 47 waxay noqonayaan shaqooyinka computer science la xiriira. Mahadsantihiin xafladan aad soo ajiibteen. waxaan idin rajaynayaa wixii information iyo wixii macluumaad aad u baahantahay inaad ka helaysaan xafiiska jaamacadda. Dadka 8 bilyan ee adduunka ku nool ee ilaahay uumay dhammaantood say u dhan yihiin way kala duwan yihiin, qof qof la midi ma jiro, qof kasta waa unique, qof kasta qofka kale wuu ka duwan yahay. Marka aabbaha iyo hooyada iyo faamiligaaga iyo walaalkii weynaa iyo dadkaas oo dhan waad ka duwan tahay. Qodobkaasi markaa wuxuu keenaa qof kasti wax uu baashan, qof wax uu isagu jecel yahay, wax uu isagu rabo, wax uu isagu ku wanaagsan yahay, oo markaa Ilaahay ugu tala kale oo uu ku dhashay baa jira. Marka qodobkooda waxa weeye inaad naftaada daraasayso oo naftaada dib ugu noqoto oo tiraahdo anigu kumaanahay, waa qodob. Qodobka labaad, fiilalkan kala duwani waxay u baahan yihiin capability, bay u baahan yihiin saad wixii u barato waxaad u baahan tahay waxyaalo requirements ba fiil kasti leeyahay oo ka horeeya. Marka inaa isweydiiso fiilka aan tusaale ahaan fiilal ba fiil aan jecelahay, marka requirements kaan u baahan yahay ma haystaa. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah marka fursadii marka ama aan anigu shaqo ku abuuri lahaa ama anigu aan shaqo ku heli lahaa marka ma jirtaa. Qalinka ina baray waa Allah. Diinteennu marka mar walba waxay nagu dhiirigelinaysaa aqoon iyo wax qoris iyo wax akhris iyo wax garasho ayay nagu dhiirigelinaysaa. Waa badan yihiin aayaadkaasi in badan si walbaba ugu saabsanaadeen aqoontii. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuuna leeyahay qul hal yastawi alladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miisimayinkii kuwii wax garanayay iyo kuwan garanaynba. Shareecaha hadday tahay kii shareecada garanayay iyo kii aan garanayn ee lahaa Ilaahay baan caabudaya subxaanahu wa tacaala, ma sinna. Si walbaba kii nafta badbaadinayay ee dhakhtarka ahaa ee waxa weeyaan naftii waxa weeyaan badbaadinayay, si walba markaa nafta dhibaha u dhibaataysnaato ama xanuunku ha u hayo iyo kii aan waxba ka garanayn, nafta uma sinna. Ilaahay subxaanahu watacaala sidoo kale wuxuuna leeyahay fawqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo wax garanaya mid ka sarreeya jira. Adigu hays odhani maanta u horeysa aad qalin jabiso secondary, jaamacad, mid kale tay doonto ha noqoto, even haddaad tahay ka caalamka ugu sarreeya, wax lagu leeyahay fawqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo wax garanaya mid ka sarreeya jira. Every knowledgeable person waxay noqonaysaa mid aynu kor ugu qaadno gobolka sumcadiisa iyo magaciisa. Ma arag arday gobolada kale ee nala midka ah arday ka imanaya oo ceergalo jaamacad soo doonanaya, balse inagu markaynu jaamacadda ka baxno markaynu ka baxno waan leeyahay form 4 arday kasti Hargeysa, min Camuud, min Burco, intaas ka xaadiriya. Haddeer gobolkeenii caqabadii badan waa ka gudbay oo hadda jaamacadihii gobolka way nagu soo bateen. Sidoo kale macalimiintii waxay noo soo bartay ama jaamacadaha waxay noogu soo bartay ayaa noo hiiliyey oo gobolkeenii noo camiray, noola soo saaray arday iyo dhigayaal kale. Marka waxaan filayaa wixii aynu uga baahnayn, maxaa la dhahaa, galbeed uga baahnayn inuu noo kafeeyey gobolkeenu, taasina waa mahad Ilaahay. Ta kale haddaanu imaado aan hadalka soo koobaya, waqtigu waqti iska gaaban yahay. Waxay tahay anoo ah arday dhigta jaamacadda Gulis, arday sanad ka baxaysa, sidoo kale dhigta kulliyadda hal saniska ama caafimaadka. Waxaan rabaa ardayda jaamacadda isquraysa ama inta xiisaynaysa inay caafimaad isqorto inaan bal waxyaaba yara taabto waxyaabahan u soo joognay jaamacadda waqti.